xildhibaan maxamed ibraahin macalimow oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa ka hadlay dilkii toogashada ahaa ee maanta lagu fuliyey cabdinaasir daa'uud sheekh xasan oo la sheegay inuu horay si bareer ah ugu dilay taliyihii ururka 19aad ee gaadiidka xoogga dalka dhammi cabdi maxamed axmed hurdaaye waxaana uu dalbaday in lagu wareejiyo meydka marxuumkaasi si ay u aastaan qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay facebook-ga ayuu ku yidhi qofkii qof dilaah in la dilo shareecada islaamka ayaa qabtaa raalli baan ka nahay waxaa naga maqan oo aan dowladda federaalka ah weydiisanaynaa meydka wiilkaas la toogtay si aan u aasanno xildhibaanka oo sii hadliyey ayaa sidoo kale yidhi waxaan xaq u lahayn in naloo sheego in la tooganayo si la mid ah siday xaadirka u ahaayeen qoyska wax loo qisaasay mana dhicin sida uu sheegay meesha ay toogashadu ka dhacday ma ahayn caadiyan meelaha dadka lagu toogto oo xero ciidan ayaa la geystay sida uu xildhibaan macalimow qoraalkiisa ku sheegay sharciga waa in loo sinaadaa wiilkaas meydkiisa haddaan heli weyno waxay ka dhignaan doontaa ku takrifal awoodeed iyo dhaqan cusub oo bilowday ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey xildhibaan maxamed ibraahim macalimow si kastaba cabdinaasir daa'uud sheekh xasan oo maanta dil toogasho ah lagu fuliyey ayaa dhowaan waxaa xukunkan dilka ah ku riday maxkamadda ciidamada qalabka side ee soomaaliya kadib markii la sheegay in uu si bareer ah u dilay taliyihiisii oo lagu magacaabi jiray cabdi maxamed axmed hurdaaye kaasi oo ahaa taliyaha ururka 19aad ee gaadiidka xoogga dalka soomaaliya maxamed cabdulaahi baxnaaniye c b a muqdisho waw sbiilkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa